taliyaha qaybta booliska gobolka sanaag saleeban ducaale u baxlay oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlaya gudaha magaalada ceergabo ayaa ugu horeynba u digay shacabka ku dhaqan degmada fadhigaab, taasi uu sheegay in aan waxba lala dhex mari karin degmadaasi oo dhowaan ay ka dhacday dil sababay dhimasho iyo dhaawac. Halkan waxaan kala hadlayaa bulshada ku nool tuulada ama degmada fadhigaab oo maalin dhowo dil ka dhacay. Bulshada halkaa ku nool inay ilaaliyaan nabadgelyada beelood halkaa wada dega ee walaalaha ah ee waxa badan ah ee aynu dhammaan isu garanayno inay yihiin dad ehela oo isku deegaana oo isku xaafada dembibaa dil baa ka dhacdhacay. Hawshaa sida wax looga qaban lahaa dhammaan maamulka gobolka buluuska dowladdu waa ay ku mashquulsan tahay sidii loo soo heli lahaa ciddii dembigaa gashay ama wada jirka u gashay ama ka wada qayb qaatay dhammaan gacanta lagu soo dhigo. Waa xaal buluuska iyo maamulka gobolka iyo dhinaca eedaysanayaashu ay ka soo jeedaanba waxaa wada jir lagu ballamay in lasoo qabto. Dhinaca dhibanayaasha waxaan leenahay magaalada ha la ilaaliyo nabadgelyada. Dhinaca eedaysanayaashu ka soo jeedaan iyo dhinaca dhibanayaasha waxaan leenahay magaalada hubla lama soo geli karo. Qofku hadduu hub sito oo sharci darro ku jiro ku sito mana dacwoon karo waxna nabadgelyada lagama qaban karo. Waxaan idinka wacyigelinayaa inaan hub lala soo geli karin degmada fadhigaab gudaheeda. Labada dhinacba waxaan ku adkaynayaa hubka laga daayo magaalada. Waxaanu sidoo kale taliyay saleeban ducaale waxle uu bulshada gobolka sanaag ka codsaday inay kala shaqeeyaan amniga. Bulshada gobolka sanaag ama ceerigaab oo dhan waxaan ku codsanayaa in lagala shaqeeyo dhinaca nabadgelyada. Barkad Maxamuud Gadi, Bulsho TV, wararka gobolka Sanaag.